وسارد الحيرة كلاجاشي أرمى تصور كم مسؤولين تهذا واحد نقوم هالعلنية إن رنتي ما أنت قرتين إن اللي يرضى مدة كسر عيار اسمه قاع إن لقت هجير دونه وحي أيوب أهضان كبت في عن وضل له الجلية إن نقول نشل الله كريم وسارد هكلا يدي جودا نحن نقول باقي نحن وسارد كستبا كوح له وريكته وحنا وفر هذا فرول باقر بستاك دل يرضى وحنا وسارد حديث كل شيء أرمى دستور كو درتير كل سدير كل تدل يرضو أي ما تقرن كم فارح مقالة قبل أكو قبة مناسبة بلادن way si rasmi ah ugu la wareegayso go'aan ku haynta kooxda ku ciyaarta magaca wasaaradda dastuurka ee gobolka Gabiley oo maanta laga bilaabo go'aan ku haynta dowladda baahideeda ay gacanta ku hayn doonto wasaaradda xadiga kulayaasha arrimaha dastuurka ee Soomaaliland waxaana munaasabadaasi goob joog ah ay soo jeedaa wasaaradda xadiga kulayaasha arrimaha dastuurka ee gobolka Gabiley Xamse Ahmed isoo jeedaa wasaaradda ciyaaraha Shabaan Xamuud isoo kale isoo jeedaa wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada waxaan intii munaasabadaas ay socotayna garoonka Mo Farax ee magaalada Gabiley caasimadda gobolka lagu qabtay kula saaxiibtinimo ay wada ciyaarayaan kooxa ku ciyaara wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Gabiley sidoo kale kooxda ku ciyaarta wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee maamulka dastuurka ee gobolka Gabiley wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Soomaaliland kaliya kuma hawlana in bulshada reer Soomaaliland la baro dastuurka iyo sidoo kale waxa uu xaq u leeyahay sidoo kale waxay barbar wadaa dhiirigelinta dhalinyarada goorna halkaas ka hadli kara mahadceliyay toobaraha kooxda wasaaradda dastuurka wasaaradda uga mahadnaqay xiliyada dhiirigelinta uu sameeyeen maanta aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa isduwaha gobolka iyo madaxda kale ee wasaaradda ka socota iyo isduwaha gobolka ee Jabcaan oo ay wasaaradda dastuurka maanta wixii baahiyad ay aanu ka naga haq tagarso ay heli hoobin la garay taagantahay waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa markoo badii mar labaad madaxda wasaaradda dastuurka online ahay abaalkiina marnaba gudi doono anaguna halkaa imigaan joogney meel ka sareysa ayaan doonayaa inuu ka sii hamaqaay doonaa markii hore cidna dana garab taagnin dadaal baan ku nimidnay imigoon dadaalkayga la garab taagay madaxweynuhu la garab taagay tan alxamdulillah rabbil alamin waxaan doonaa dadaalka ka ku badan inaan kala bixin si la bilaabi doono xilli ciyaareedkan soo socda waxaan doonaynaa inuu kubad fiican oo dad la wax la galiyo inaan noqono shalla uu kariin soo kale halkaas ka hadlay istuyaasha wasaaradaha dastuurka iskaarsiinta tiknoolajiyada iyo sidoo kale dhalinyarada ciyaaraha waxaan ay yidhaahdeen waxaan joognaa maanta garoonka Mo Farax ee gobolka Gabiley waxa ciyaaraya wasaaradda dastuurka iyo wasaaradda warfaafinta oo runtii aan maanta ugu aan soo booqanay waxaan muddo dhisnayd ilaa 3 sano ku dhawaad laakiin hal sano ay ku ciyaareen magaca wasaaradda dastuurka iyo xiriirka golayaasha ee Ilaahay baa qadarin maanta subxaanahu wa ta'ala inay maanta wasaaradda ugu biiraan iyagoo heli doona wixii xuquuqa ee tiimamka gobolada insha Allahu ta'ala laga taageero wasaaradda dastuurka iyo xiriirka golayaasha runtii waxay waday dadaal kala duwan waa wasaarad runtii ka mas'uula shuruucda iyo qawaaniinta ee sidoo kale wada socotaan mashruuca ugu ballaaran ee hadda socda waa mashruuca in wadaniyada iyo dastuurka la baro shaqaalihii ee ahaa ee dhamaan joogay wasaaradda Hargeysa oo runtii markii AD BD la qiyaasay 9000 iyo samsi ku dhawaaday taas iyadoo laga duulayo fariinta in cid kasta la gaarsiiyo muwaadiniinta jabhada Soomaaliland geed kasta iyo buur kasta saaray yihiin waxa iyaduna aan meesha ka maqnay in dhalinyaradii la dhiirigeliyo oo runtii la garab istaago wixii kulba la awoodo marka maanta waxa suurta gashay wasaaradda dastuurka iyo xiriirka golayaasha gobolka Gabiley inay kooxdii magaca ku ciyaareysay haddii kadib ka taageeri doonto haddii Ilaahay ka dhigo hadba wixii suurta gala ugu dambeyn waxaan kooxaha heerka koobaad heerka labaad iyo heerka saddexaad runtii ugu baaqaya inay bartaan buugga dastuurka iyo wadaniyada muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay iyo waxaanu xaq u lahayn markaasay imanaysaa in walaalnimo lagu wada ciyaaro in kubad wanaag la muujiyo in runtii guul la gaaro markaasay imanaysaa marka waxaan ugu baaqayaa maadaama buug yaraha yar ee dastuurku uu ku qorayay afka Soomaaliga in runtii la akhristo muhiimad gaara insha Allah xukuumadda aan ugu mahadcelinayna wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka mas'uuliyiinteedana waxaan ugu mahadcelinayaa inay runtii maanta garteen in dhalinyarada muddada ku soo ciyaaraysa magaca in laga taageeri doono wixii ay u baahdaan waxaan halkan ugu bogaadinayaa ciyaartan saaxiibtinimada dhaxmaraysa labada kooxood ee wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda dastuurka waxa garoon si gaar ah ugu mahadnaqay isduwaha cusub ee wasaaradda dastuurka oo maanta la wareegay kooxdii ku ciyaar jeen mudaa kooxda dastuurka waan ku bogaadinaa isduwaa ciyaaruhu inuu gartay kooxihii bilaa aan lahayn cid ay ku ciyaaraan inuu koox walba wasaarad waa sangareeyay
wasaaradaha kale ee dhigooda waxaan ugu baaqaynaa inay wasaarad kastaba koox la wareegto si ay u noqoto dhiirigelinta dhalinyarada oo lagu dhiirigeliyo wixii facility u baahan dhalinyaradu lagu dhiirigeliyo dhalinyaradu waa mustaqbalka berri waxay u baahan yihiin in maxay la saboorgareeyo oo laga ilaaliyo kubadda waxay ka ilaalinaysaa waxyaalaha xun ee balwada imkay nagu soo batay ayay guardline ka noqonaysaa marka waxaan ugu baaqaynaa wasaaradaha kale iyo wasaaradaba dhammaantood inay kafaalo qaadaan kooxaha ku ciyaara magacyadooda waxaanu ka qayb galnay oo ciyaar saaxiibtinimo oo ku dhex martay garoonka Muha Farax Stadium labada kooxood ee ku ciyaaraya wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasaaradda warfaafinta farxaddan waxaa maanta noo weheriya in kooxda ku ciyaaraysa wasaaradda dastuurka iyo xiriirka golayaasha jamhuuriyadda Soomaaliland uu isku duwaheegii maanta goobjoog nagala yahay halkan uu la wareego baahida kooxda iyo waxii ciyaartay u baahnaa laga bilaabo maanta uu si rasmi ah ula wareegay waxaan aada ugu mahadcelinayaa munaasabadan oo ay nagala soo qayb galeen isku duwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Gabiley isku duwaha isgaarsiinta wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda qaranka oo runtii nagala soo qayb galay munaasabadan ay wasaaraddu kula wareegayso kooxda heerka labaad ee dastuurka wasaaradda dastuurka ee magaceeda ku ciyaaraysay waxaan noo farxada in dhalinyaradaasi maanta waxa weeyeen marka horeba ay ku ciyaaraysay wasaaradda lala garab istaagay noo farxada mar walba garab istaagga dhalinyarada baahiyooga waxa weeyeen in loo qabto annagana wasaarad ahaan wax naga go'an oo qorshahaygu yahay kor u qaadidda iyo kobaca iyo horumarinta dhalinyarada iyo ciyaaraha runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa isku duwahaasi maanta waxa weeyaan gartay inuu u soo dhowaado ka qayb qaato baahida waxa weeyaan ku ciyaaraysay kooxda heerka labaad aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa waayo la xajiyay telefishinka qaranka ah Gabiley.